magaalada buuhood ay ka jirta biyo la-aan aad u daran halkii foostana marto $7 ayna awood dadka danta yar ayaa maxamed xaashe jaamac oo jooga dalka dabadiisa una dhashay magaalada buuhood ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey laba booyadooda biyo biyahan ayaa waxaa loo shubay laba xaafadood oo magaalada buuhoodla biyahan ayaa waxaa loo sabakeeshay najiib saleebaan oo ah dhallinyarada magaalada buuhoodlo dadkan biyaha loo shubay ayaa waxay u mahad celiyeen maxamed xaashe jaamac iyo intay usoo dhiibtay biyaha waa kuwan iyagoo ka hadlayo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa laga helaya biyaha naloo keenay ee aanu anagu haraadan una baahan jilicsan wacyi adagna lagu jiro allaha subxaanahu watacaala kasoo qaadka isaga iskale uu nooga soo qaaday walaalaha iyaga muslimiinta ah ee noo soo taacuubay noo soo galay naxariista allah ayaa naxariis badan ee naxariista noo soo galay ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ah uu fulka u yahay maxamed xaaji jaamac cabdi cadib uu u yahay horgal oo jooga dalka maraykanka iyo intii kale ee wax ku soo darsatayba ilaahay waxaan uga baryaynaa wax ayna ka yaqaafin oo jannadu awel u tahay ayaanu ilaahay uga baryaynaa iyo waxsan caafimaad iyo nabadgelyo iyo waxayna ka yaqaafin baanu ilaahay uga baryaynaa dadkooda iyo dunyadooda iyo qoyskooda iyo ehliyadooda in ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo cumrigooda raajo cibaado suuban iyo camal wanaagsan baanu ilaahayna u weydiinaynaa dhammaan walaalaha yaga sadaqada nagula baxaya kuwa noo soo ajiibay noo keenay kuwa noo shaqaynaya kuwa noo maxaan ku dhahdaa noo soo ajiibay dal iyo dabad meeshay jiraanba ilaahay waxaanu uga baryaynaa waxsan oo ayna ka yaqaafin iyo waxsan oo ay jannadu awel u tahay baanu ilaahay uga baryaynaa annagana ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis ilaahay baa laga helaa ee dhibaabahaana haysta in ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo naxariisto oo naxariis degdegana siiyo dad iyo biyaba waanu jilicsannahay ilaahay baa loo wada jilicsan yahay ta biyaha iyo ta kaalmada ee beedka iyo ta lacagta tu walbana waanu u baahannahay aniga oo jooga maxaan ku dhahdaa magaalada buuhoodle oo aad iyo aad dadku biyaha uga cabanayo iyo nololeeyada labadaba una jilicsantahay xaafadda anagu kolba hadda aanu degannahay waayo waxaanu nahay qunyardega aan lahayn bareego taangiyo booyado wax u shaqeeyaba aanan lahayn una badan dadkii soo abaarta xoolaha ay saamaysay oo midhan u badan waanu u mahad celinaynaa waanu oomanayn dadka walaalaha ayaa allaha barakeeyo wax khayr qabayna ka fakriyayna allaha siiyo waxaan ku dhahay ilaahay baa noogu soo dhiibay ilaahay wax khayr qabo kale ha noogu soo dhiibo waanu oomanayn dadku bakhtiyay xaafadda degan baraaga ma lihin dada maxaan ku dhahdaa ilaahayn baa jira taangiyo ilaahay ha barakeeya dadka wax khayr qabana allaha siiyo allihii nooga soo qaaday wax khayr qaba ha noogu soo dhiibo ayagana xooggooda allaha u barakeeyo awlaadda allaha u barakeeyo maalkana allaha u barakeeyo caafimaadna xaafaddii labaad ee biyaha loo shubaanu nahay ilaahay waxaan uga baryaynaa maxamed xaaji jaamac halka uu ka soo saaray waa in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dembigiisa inuu dhaafo caafimaad sarcan inuu siiyo isagiiyo awlaaddiisa iyo ehelkiisaba in ilaahay ku xifti oo dembigooda ku dhaafo hay-addii la soo baxday waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu dembigooda ku dhaafo wax biyo la bixiyo biyo ka wacani ma jiraan inay saa noogu wadaan haddii ilaahay raalli ka noqdo ilaahay ha ugu dembi dhaafo miisaanka xasanaadka ha ugu daro ajarkooda ajar iyo xasanaad ha ka siiyo ilaahay waalidkii xaaji maryan iyo aabihii xaaji jaamac iyo isaga waxba ilaahay dembigooda ha dhaafo celinaynaa maxamed xaaji jaamac cadib oo jooga waddanka maraykanka gaar ahaan gobolka ohio isaga iyo dhammaan dadkii mufsiliinka ahaa ee soo gaadhsiiyey biyahan dadkan walaalahooda ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo intii biyaha la soo baxdayba waxaa kaloo iyaguna aan ka codsanayna ummadda islaamka meel kasta ay joogto xilli adag baa lagu jiraa inay dadka walaalahooda ay soo xasuustaan oo soo ogaadaan ayaa iyagana dadka islaamka ha gaadhsiinaynaa maxamed xaaji jaamac oo guddoomiye ka ahaa dadka la soo baxay biyaha isaguna ugu horreeyey waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala beddelkooda oo khayr qaba ha ku siiyo allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cind allah wixii oo aad horumarsataan oo khayra alla agtiisa ayaad ka helaysaan marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku siiyo dadaalka dheer aad ummadaada u gashayna ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo najaa maxamuud salaad telefishka caalamiga c b a magaalada buuhoodlo